بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن ضوضيال وحد كسر لواتان برامج كود الشناد وحيل الله نكل أكل ضوضان ضل سان تي في تضبط كان برامج كوحة مرتين وجو خديجة محمد ديرية و اللي بانك ترسن برلمان كفدرال كصوماليا إمن كان وزير كوزارة أرمها بالأدنى مدى إمارين تمسيبوين كقرن كصوماليا معالي وزير خديجة محمد ديرية حاشي فرحت بقيتها إن برامج كي أود الشناد النجاح أكبر شيء مرتين أتكوت هاي سلو إن أويس حسن محمد إن إذا عدا تلسن تي في برنامج كذا أود الشناد كقريب قال كيو ورئيس جبا أدي أت يعني كعجمة لنا ودوه هذا ما سنت هاي خديجة محمد ديري حاشي وحي كل رتي أثبت المرتيني سنة كي يكون سجال بقول أفر لحدن كي بشي أبريل oo 42 bishii April maalin khamiis ah 12 ka barqanimo iyo 22 daqiiqo 6 saacadood 8 daqiiqo dhiman wax barashada quraanka iyo aasaasiga waxa ku soo qaadatay dugsiga dhexe ee Xasan Dhage ama Baburay hadba sida loo yaqaan ee Johar wax barashada jaamacadda la foolay ku biirtay haye shimaadan dhameysanin duruufo dhanka hooyannimada ah sanadkii 2014 ka waxa qaadatay darajada wax barashada koowaad ee jaamacadda bachelorka jaamacadda waxaad ka qaadatay Hope University siyaasadda waxaad kaga soo biirtay baarlamaanka carta ee 2022 aad baan ugu faraxsanahay inaan joogno hoygaaga magaalada Muqdisho oo aan barnaamijkan wareysiga kaga qaaday adigana aad inaga aqbashay taariikhdaada sida ay ahayd muu sheegay mise waxaad ku dareysaa in runti ana la fajacsana saacadii waqtiga aan dhashay in malaa taariikh nololeedkayga CV-gayga si aan ku soo gaaray aan isleeyahay waa intii aan sheegtay waa run. Hello, mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu sameeyaa baaris ka hor inta qofka martida uusan u imaanin. Waxyaabaha saacidaya barnaamijyada kalena malaha laga yaabo inuu kaga duwan yahay weeyaan. Wikipedia Google waxaa kugu qoran inaad dhalatay 2 April 1980 lixdan afartiina waxaan ka xigtay adiga oo ka sheekeynaya taariikh nololeedkaaga ma ku talagal ayaad isaga jirtay sanadahaasi mise waa qalad ka jira dhalashadaada waa su'aal aad u fiican ma ogi Google-ka inta ku qortay laakiin aniga waxaa i dhalay hooyo iyo aabe Maxamed Diiri Xaashi iyo Xaaji Aamina Yaaki Maxamed Aamina Maxamed Maxamuud Culo Aamina Yaaki Culo oo labadaba inta taqaan hooyadii aabahay ku filan marka sidaasan waxaan ku ogahay dhalashadeeda aabo reer beled ah aqoon leh dadka ay wax badan ku ogyihiin ayaan ku dhashay isbitaal Martinina intii ay uurka igu siday hooyaday ayaa xoogaa 10 sano hooyaday aabahay waxaan ma dhalin isuma dhalin hooyaday ma dhalin qofka uurka qaadaya waa qofka dumarka ah saas daraadeed isbitaal Martin waxaa loo keenay aabahay adeerkiis Maxamed Diiri Xaashi ay dhalay Cumar Xaashi Nuur oo adeerkiis ah ayaa joogay isbitaalka xanuunkii hooyaday buula bartaan loo geeyay eedaday oo dhaqtar ah isbitaalka Ameerikaanka dhaqtarka Cadir Diiri Xaashi jirtay haddana markii xanuunku sii booday ku sii batay ayaa loo soo qaaday isbitaal Martini madaxdii isbitaalka waqtigaasna uu ahaa dhamaantood eedaday unbaa ka nool inta aan sheegay awoogii aabahay adeerkiis iyo aabahay hooyaday buu waan inteen Allah u naxariisto marka taariikh qaldamaysa waxaysan ku ahayn xitaa saacadii maalintaas ah la hayaa marka 64 bishii April 2 Khamiis 6 saacadood dhiman aan dhashay aad oo mahadsan tahay waxaan rajaynayaa faa'iidooyinka barnaamijkan ay ka mid tahay qulliisi uu saxay Google-ka waxyaabaha kugu qoran dhanka dhalashada intaasi kadib macalin wasiir aan ku bilaawna wasaaradda dhalinyarada oo marxaladan siyaasadda Soomaaliya 4 sano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad noqotay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaad wasiir u ahayd dal ay ku nool yihiin 70 in ka badan 100% dhalinyaro yihiin shaqo la'aan ay hayso waxbarteen duruufo adag oo dhanka amniga ku nool yihiin bal waxqabadkaaga wasaaraddaasi dhalinyarada si kooban inooga war
runtii aways iyo inta taariikhdayda siyaasadeed taqaana waxaan rabaa barnaamijkan wasaaradahaas dhowrka ah aan soo qabtay horta waxaan ku faraxsanahay qofba wax wuu ka tagaa ama taariikhda u gasha waxa keliya oo aan sheegan karo waa oo gabar soomaaliyeed mid hore iyo mid hadda jirta aysan ila wadaagin waa inaan Soomaaliya u noqday wasiir haya laba portfolio. Laba portfolio oo dumar ah dalkani ilaa 60-kii xurriyadda la qaatay ma jirin. Wasaaradaha marna waa la isugu ururiyaa, marna waa la kala qaadqaadaa. Wasaaradda la isu geeyeyna way jireen xilligaas laftirkeeda. Wasaaradda marka la isu geeyo magac baa loo yeelaa. Sida arrimaha bulshada oo kale. Wasaaradihii arrimaha bulshada oo kale 4-5 wasaaradood ee waa hal portfolio. Wasaaradihii khayraadka iyo arrimaha dhaqaalaha, wasaaradda khayraadka la dhahay, waa hal portfolio. Laakiin aniga laba portfolio aan hal mar wada qabtay. 2008-2008 oo ah xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen, dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, labadaba Allah u naxariisto. Marka taariikhdaydii iyo horta shaqada Soomaaliya waxaan ugu jiraa inaan ahay gabadha kaliya ee qabatay laba portfolio hal mar. Waxaanan wareejiyey xilligii dowladdii Sheekh Shariif, Ra'iisul Wasaare iyo Cumar Cabdirashiid oo ugu horreeyey, oon isagana ka noqday wasiirka horumarinta reer miyiga ee dhirta iyo daaqa. Afar wasiir baana markaa xilka ku wareejiyey. Wasaaradda haweenka ayaan 2008 ku magacaabnaa iyo arrimaha xuquuqda, arrimahaas qoyska. Waxaana sii hayay wasaaraddii la isu geeyey oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo biyada. Waxaan ku wareejiyey 2009-kii wasiir Fawziye Maxamed Sheekh, wasaaradda haweenkan ku wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey wasiir markaana Ra'iisul Wasaare ku xigeen ahaa Cabdiraxmaan Ibe. Wasiirka xanaanada xoolahana waxaan ku wareejiyey hadda safiirkeena fadhiya Malaysia, Abukar Mardaadi. Wasaaradda biyadana xilliga waxaan ku wareejiyey Allah u naxariistay Burci Maxamed Xamse. Marka aniguna waxaan la wareegay wasaaradda horumarinta reer miyiga dhirta iyo daaqa oo aan kala wareegay Allah u naxariisto Nuur Muuse Amiin oo ahaa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Wuxuuna nagu wareejiyey 4 wasaaradood. Wasaaraddii anigu markaa la ii magacaabay xilliga ahayd horumarinta reer miyiga, wasaaradda gargaarka bini'aadanimo, Allah u naxariistay marxuum Garweyne, wasaaradda amnigana Allah u naxariistay wasiir Cumar Xaashi, wasaaradda arrimaha gudahana Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar wasiirkii xilligaas. Waxaad ku soo dhawaataa su'aashan ku weydiiyey dhalinyaro 700,000 shaqo la'aan ah waxbaratay ee wasiir u noqotay, maxaad u qabatay? Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed markii hore oo aan wasaaradda qabtay isla xilligaas dowladdii Sheekh Shariif baan iyadana shafalkii lagu sameeyey baan wasaaradda dhalinyarada soo qabtay. Xilligii aan soo qabanayay oo hore 2010-kii iyo xilligan way kala bedelnaayeen wasaaradda. Runtii 75% ayaa ahayd wasaaradda dhalinyaro Soomaali cadadka dunida, maaha qaarad kaliya. Soomaaliya qaranka dunida ugu da'yar, ugu dhalinyaro badan waa. Waxaa weheliya xoogga isboortiga oo dhalinyaradaas iyo waayeelba leh dad intaa la'eg mujtamac Soomaaliyeed waxa ay ka yihiin waa taqaana talada dalka, maamulka dalka, horumarka dalka, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, meel walba ay galeen barnaamijyaa loo abuuray. Wasaaradda awoodsiintaasay ka shaqeynaysa, shaqaalaysiintana waa taqaanaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iska leh. Macalin wasiir, anigu ka xunan kaa dhexgalo in ciidamada ay ku jiraan, in dhaqaalaha ay ku jiraan, in sportiska ay ku jiraan iyo olombikada guud ahaan, dhalinyaradu ma waxay ku timid qorshe dhowrka sano ee aad joogtay wasaaradda ay dejiso meel ka bilowda oo meel ku dhammaada, mise wax duruufta ay keentay ahayd? Qofka dhalinyarada siyaasadda maanta xildhibaanka fadhiya, qabiil uu ku imaanayo 4.5,
أما بحول شكله كوي ما رأي أديكم حاق قرشة ولا يردوا دجسنت إن الحمد لله رب العالمين إن أنا حيل كمركان قبت رئيس الوزراء حيل جاسن نوم جع عابي حكومة ديس إن وضعنا حس على غير وحن لقولنا مدحوينها الجمهورية أو ما شيء إن حول كي رئيس الوزراء أتين أنا قدي جم هان مدحوينها مانتا محمد عبد الله فرماجو إن وحيقير سيجار أركتي ذي ذا كوبات باوحيتها هرمرنت الآن يرد إيوه هرمرنت سبورتي مركان حلك قط ساس دراديت أودي أي أنا إيسيين إن كوش قيو أركتي ذي مدحوينها أن حكومة دوكش قيو أو أنا كوش قيو أياد الآن يرد هير كإيمان تجوعان ربيتان كدولة ديت هنكو ذا كرلو قاضي يهيك سيدو أي كأركان مستقبل كود ويش؟ أوه واحد سؤالاً. لأن يلا ما أنت شغلة أنت هاي ستة مت كم إذا ضلك أفريقيا هيرك شغلة أنت صفقرك كجيرة أمنك حال ظهر وكسوجين هاي في ديرة أنا الشيء يسمى الحوينا كويرة مال أنت وزير ده غوت معالي وزير. وان جارسيني. لكن ما هاد لأن يلا ذا أصلاً إن أنا جوا ذا العقل سي لأن يلا مستقبل إف أي ما أنت هاي ستان. أيها أنا كمرقات فراي أنا جماها. هو مسبب إفادة للإنسان. سياسة قرن أو أي كل هليان حقوقها أو لن أو أي ليهن. بناء ذلك إلهي كرامي دستور كجمهورية فدرالية الصومالية أنا ويكون عدهاي لو رست حقوق ذا أذنها. ذلك أن كسرنا هاي إدروفتي سنوان أجنها. ساسي تهاي ماشي شلي مجوعان لنيرة. أنو أكتر أنو هوجها إلهي نو أوجي. نعم إلهي نو أوجي هاي أنا جو أوجي هاي أيه جنو أوجي هين لكن اللي ذاك هذا ليسو سوما هو سوماليا لأن هذا سوماليا دون أوجنا ما أنت حال الدود لأن هذا حال الدود ما هدروف تجود هن إدل كنا دل كان إنه ساقط خروق السعودي فيري شقالة دولة ما قاد لأن يرى قبل يويل كشقية دل كان وحصامر أيه جن مشارق هذا دولة داني وحي سيسة فرصة أي مشاركو قاتان وحالو أبوري برنامجيو بحنانو يكو اللمدة وحالو أبوري فرصة أن أنك حرفت أسامين الدليين ريضين لغو كبور نقالي أي كشقيستان وحصادن كوما موقدان مياه وقتك دولة دا أفرتي سانوي لامات هذا مرحلة لغو جلا أركتي داس مدحوينها وكو ليبي انت إن لأيقاد أمين سنتها إن الحقيق جيسي لغو قوليست 99.9 ayagoo private ah si loo gaaro in kulligood dawladda hadda wixii ay dhinacna way ka kabtay dhalinyarada dhinacna kuwi shaqeynayay oo xuquuqda dawladda kulaha aan haysan bay siisay kuwa kalena dhinaca ciidamada oo mushaarkooda qaataa la siiyay waa soo kabashadii heerka ugu sarreysa wax tira koob oo number loo sheegi kartaa ma jirtaa dhinac walba ay ku jiraan marka anigu رئيس الوزراء ميهي مدحوين ميهي لكن أنت أن أجهي سكتر هذا هي وزارة هذا أي كجران أي كمقدام السلام عليكم السلام أري ورابي وأهرات سرعي هاي وعكلو إذا وجدنا ويلو أنت قدرت سو هاي سين هل بعدين ما ركتين أدر جيل بنا سوارني ما هذا إلا قرمة كام قنتاي أدر هالشيء إذا سد عم الموزي كم قنتاي أستان نوعه هذا شذا استلاب استلاب ما هذا شذا أدر سوق القاري جيل كوا الغورة دنيا
diyaar waa tawal waa diyaar waa hadda dhig. Hormuud 4G internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud isku xiraha bulshada. Waxaan qirayaa in shaqo badan aad ka qabatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inta aad joogtay. Waxaad soo hadal qaaday siyaasadda qaranka dhalinyarada iyo weliba tan isboortiska ah. Halkee bay ku dambeysay qorshahaasi? Maxaa lagu guuleysan waayey inta adiga aad joogtay wasaaradda? Siyaasadda waa lagu guuleystay. Soomaaliya, aniga marka aan qabanayay 2010-kii, siyaasadda qaran wasaaradda xilligaasaa la bilaabay. In National Youth Policy loo sameeyo dalkan, maadaama dadkiisa intan yahay. Marka aan qadar qabanayayna waad ogtahay oo 7 sano. Imagine, 7 version aan ugu imid oo aan wax laga qaban. Oo uu ka mid yahay kii aan ku bilownay oo aan annaga uga tagnay oo weliba la tashigiisa youth barnaamij siyaasadii qaran oo sportiga iyo tii dhalinyarada siminaar lagu aaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda hadda jooga xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta. Agaasimihii guud ee xilligaasna hadda wuxuu ahaa agaasimaha waaxda sportiga. Markaatibay ay ka yihiin fershinkii 7-aad isagoo weli yaalla oo aan siyaasadii qaran la sameynin aan annagu sameynin ku guuleysanay xukuumaddana laga ansixiyay. Dhalinyaraday ka timid lahaanshaha ayagaan u bandhignay ururada bulshada dhalinyarada ka tirsan iyo daladaha madaxa bannaan. Qayb bay ka ahaayeen wasaaradda, way nagula shaqeeyeen. Lahaanshahooda mana aha dhalinyarada annaga intii aan kulmineynay dhalinyaro gobol gaar ah ama dowlad goboleed gaar ah. Looyacadde ilaa Ras Kamboni ayaa 3 shirweyne dhalinyaro qaran 3 sano wasaaradda joogay aan soo qabannay. Intaas waxay noo suurtagelisay ayaga kuwa ka mid aana ku celinay qaabkii dhaqangelintooda oo clusterka Somali Youth Cluster ayaa dhaqangelintii xitaa. Marka waxa la tusay lahaanshahooda, waxayna ka shaqeeyeen lahaanshahooda, taasaa keentay higsigooda mustaqbalka dhow in ay inuu u iftiimo. Way adagu mahadsantahay in wasaaradda dhalinyarada waxqabadkeedii intaan aan saa faahfaahsan uga helno. Daawadaashadeen waxaan rajaynayaa weliba dhalinyaro u badan inay macluumaadkii u baahnaayeen inay su'aalahan kula wadaagay. Soomaaliya waxaan qirayaa inaan la gaarin waqtigii xulashada qofka iyo xafiisku ku haboon yahay iswaafajintooda. Oo hadda waxa lagu dhisayay cartad ka soo bilowday aad ogsoon tahay in ahayd in ama been la qanciyo ama maxaa la yidhaahdaa wasaaradaha la isaga doorto si wada ogol ah marxaladan dalka si looga gudbiyaa. Wasaaradda dhalinyarada 2 jeer ayaad madax ka noqotay, wasiir ka noqotay, macaali wasiir. Ma rabitaankaagay ahayd oo adaa dalbanayay mise wasaarad nasiib kugu soo cado qadiijoy adaa soo qabtay tii hore qaba ahayd say ku timid inaad wasiirka dhalinyarada noqoto? Aweys, waa su'aal fiican. Horta weligay anigu ma doonan wasiirnimo. Weligay ma doonan. Mid nool iyo mid dhintayba wuu ogyahay. Madaxweynayaashii joogay, ra-iisul wasaarayaasha 12-ka gaarayana way ogyihiin inta nool hadda joogta. Weligay wasiir ha la iga dhigo CV intaan qaaday cid magacaabaysa ulama tigin. Beesha aniga aan ka soo jeedo oo power sharing-ka awood qaybsiga siyaasadeed lagu qaatana intaan ololayay aniga wasiirkii raba ma dhihin. Iimana aysan doodin oo ima aysan geynin oo safaa lagu jiraa waa taqaanaa xilliyada wax la magacaabaayo Soomaaliya waad ogta. Kulli anigu marna ma samayn. Haddaba se wasiir ku noqotay? Xil la ii gartay ayuu ahaa. Mas-uuliyiintii dalka soo martay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii joogtayna way joogaan, dhawaaqan way maqli karaan. Aniga anoo wasiir raadinaya xilli xukuumad la magacaabaayo, qof qadiija ii timid dhihi karta madaxdii dalkan soo martay oo ii magacaawday xilka ma jirto. Marka wasaaraddan waa lagu gartay, waana aqbashay. Marka la ii gartayna qaarkood waa la igala tashaday, waana ka aqbalay. Hadda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maya laba ra-iisul wasaare soo martay way joogaan. Midna haddaan xilka
aan ku magacaabanahay midna waa raisul wasaarihii hore ayaga baa la weydiin kara labadaba raisul wasaarihii hore xasan cali qeyre asay overgree gurigay anoo joogan la isoo wacay inaan imaado marqaati waliba waxa ka ahaa gudoomiyaha hore gobolka banaadir daar taabit axmed abdi maxamed duqay hore muqdisho raisul wasaarahana waa ed waxaan ku iri intaan wasaaradda haweenka ahayn waan kaala shaqaynayaa wasaarad aan gaar u dalbadayna ma jiro asaa ii overgaray ana intaasaan ku daray inaan kala shaqeeyo ka aqbalay laakiin waxaan kugula shaqaynayaa wasaaradda haweenka wasaarad aan ahayn oo aan magac gaara anigu u samaynayo aysan oon u dooranayo ma jirtaan ku dhah diyaaran waa waayahay wuu joogaa hadda benka ma sheegay taabidna telefoonkaba asagaa iigu dhiibay gudoomiyihii hore duqi muqdisho raisul wasaare maxamed xuseen rooble asagaa ii yeero wasiiradoo dhan u yeeraay wasaaradda dhallinyarada sportiga aniga laygama qaadin weliba wuu igu ammaanay markii aan la kulmay inuu wasaaradda igu soo celinayuna ii sheegay maadaama guda iyo dabad intii muddadii aan xilka hayay nal ku ammaanay aniga mas-uuliyaddii aan hayay laygu ammaanay isagana waxaan ku iri intaan haweenka iyo dhallinyarada ahayn waa kaala aqbala laakiin dhallinyarada uma noqonayan ku dhah waa raisul wasaarahayga xaadirka ah oo xilka xukuumadda maxaad ku diideen dhallinyarada ku laabato waan soo qabtay laba jeer haweenkana saddex jeeraan soo qabtay waan ogaa duruufaha iyo xaaladaha lagu jiro hashi raac meel magac lana uga soo har mid aanan soo gaarsiinin meel magac iyo muuqasho lehna ma jirin jiilkii lixdamaadkii waliba waxaad ka qaadatay afar sano hadda waxaad la tacaayushtay la nooshahay jiilkii qarnigan 12aad sanadkii 2022 inaad labada jiil la soo shaqaysay kana dhallinyara u tahay dhallinyaradii aada wasaaradda uga tahay wasiirka seebaad u aragtaa ma dhallinyara isku tirinaysaa mise waxaa jir is leedahay in fursad la siiyo qof wasaaraddan la jaan qaadi karo wax badanaan aan ka hadlay taas horta positionka wasiirnimada technograph ma ah waad aragtay doctor caafimaada gashaan dhigi loo dhiiba general baa arrimo bulsho loo dhiiba position siyaasadeed waay wasiirka departmenta iyo agaasime iyo director generaale ma aha wasiirka si siyaasiyan ayuu wasaaradda u maamulaa oo siyaasadda iyo barnaamijka guud ee dalkan ayuu qeyb ka yahay aniga wasiirka gaashaandhigga qeybaan ka ah wasaaradda gaashaandhigga waayo xukuumaddaaba collective responsibility ah kulligeen na wada qusaysa marka dadka waxay u haystaan in ay wasiirku yahay technograph maaha wasiirka technograph ma waana sheegay oo waxaan ku iri aniga inaan dhallinyaro ahay wasaaradda laiguma dhiibin at least waxaanba isle madaxweynaha iyo raisul wasaare way fikireenoo inaan hooyo u noqdo waayo dhallinteen waad ogtahay inta gudaha ku nool iyo inta dibadaha ku nool maaha dhallinyarada soomaaliyeed inta geyiga soomaaliya ku nool waan ognahay duruufaha da-ad yarteenna ay qabaan soomaaliyeed guda iyo dabad kuwaas kuwa lamida ayaan hooyo u ah hadday dalka joogaan iyo hadday dibad joogaanba marka damqasho qof u leh baa la iigu xulay baan u arkaa oo la ururin doonta sportska maxaad wax ka qabatay si kooban waa ogtahay soomaaliya xilligan wasiirka ka ah waxay gaartay 30 sano guulo aan la gaarin waxaan gaarnay inaan semifinaal iyo finaalo soo istaagno waxaan gaarnay inaan bilado dahab iyo cayaaraha fudud markii loo kaco inta kubadda cagta iyo xiriirada kale sportiga kubadda gacanta kubadda kolayga cayaaraha fudud ee atletikada cayaarahan kale oo aan kuu sheegayo hadeer la abuuray xiriirka fardaha jira isagana oo xilligaa ka diiwaan gashan olombikada mini footballka oo aan hore qeyb uga ahayn ayaan sameynay heerkaas waxaan ku gaarnay marka in dalkani soo muuqdo qarankiisa
reer qaaradeed oo aan u tartanno koobkii adduunka. Waan ku faraxsanahay xilligii aan wasiirka ka ahaa in bilado 1500 oo orodka iyo 800 oo bilado dahaba laga keenay, qalina laga keenay, maarbaa laga keenay. Madaxweynaha jamhuuriyadda halkan ku abaalmariyay gulahaasan soo gaarnay garoonka weyn ee kubadda cagta qaybtiisa oo qaybihii kale ay dhinaayeen iyo kubadda miiska ayaa la dhisay, atletikada ku jirta. Waxaan ku darnay marka inaan isku tashanno xiriirkii kubadda cagta Soomaaliyeed asagana dadaal uu sameeyey. Waxaan dhagax dhignay oo hadda gabagaba ah hoteelkii, waayo markii lagu soo martinayo iyadana waxay u baahan tahay ciyaartooyda dhan ay isticmaali karaan. Waxaan keenay horumarka isboortiga qurbo joog ciyaartooyan keeni jirnay markaan siima fiinaalaha iyo fiinaalaha soo gaaraynay oo aan u tartamaynay ciyaaraha adduunka. Waxaa keentay ciyaartooyda Soomaaliya dhalinyaradeen iyo kuwii oo gudaha joogay iyo kuwii qurbaha joogay inaan isku darno xiriirka annagaba ka wada shaqayno oo dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha gacan igu siiyaan sidii dalka inta loo keeno kooxaha dalka ay kula ciyaaraan si xul qaran looga samaysto. Waxaad ku bilowday waxqabadkaaga in semifinal iyo final ay soo gaarsiiseen xulka qaranka Soomaaliya oo wax lagu farxo, haddana 100% ma ahan oo dee koobkii inay qaadaan oo guusha soo hooyaan wax fiican bay ahaan lahayd. Higsigan uu saas noqdo way qurux badnayd. Waxaa la isweydiin karaa dhaliishan ah shaaricana taala mudane wasiir, dhalinyarada xulka qaranka inaan si saxa loo soo xulin oo nin toxsi iyo saaxiibtinimo iyo beel iyo wax badan la sheegahayo, arintaasi intee in laygu wax ka jiraan, maxaas wax uga qaban weyse? Sal iyo raadba maleh waxaa la sheegay, sal iyo raad maleh. Xaqiiqadana xiriirka keliya waxa ay sameynayeen maa, aniga weligii kama harin. Dhalinyarada qurbaha joogto waxaan tigay hadda ka hor Holland, ciyaartooydii laga soo bilaabay qurba laga keeno oo u safata baa laga helay. ciyaartooyda halkan joogta sidaasoo kale, ciyaartooyda kow inay ayaga maadaama qaran Soomaaliyeed loo safanayo, markii fiinaalaha aan soo gaarayno Bujumbura waxaan xusuustaa intii ay tababarka ku jireen raashinkooda iyo cuntada ay cunayaan wax ka oga oo la siinayo. Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Ahay. Waxaan kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen? Adeer. Adeer. Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goorme ka maqan tahay? Adeer hashaada 3 maalmood iga maqan tahay. Astaan noocee leed hashaada? Stalaab adeer. Stalaab. Maxaad hashaada? Adeer soo gal gaariga geelka waa lagu raadinayaa. hormuud 4G internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xiraha bulshada. Waad ogtahay duruufaha jira, ama dibadda ha ka imaadaan oo halkan aan keenno, ama dalka kuwii joogay ha ahaadaan. Mararka qaarkood ciyaartooyga ugu fiican oo ay wada tilmaamaan ciyaarta haddana waalidkii baa dhahaya xilligan kama qayb galaayo. Dalka gudihiisa waa ogtahay meelaha ay tababar ku qaataan, meelaha la sii geeya xiriir kubadda cagta, inta wadaan intii loo xulo, intaa cunugayga la igama wadaayaa dhahaysa. Waxay yidhi ciyaartooydii qurbaha aan ka keennay baa yidhi inay ciyaaraan maahee
عنو قال لما ريقي بلسكو بل انت ذو وزارة دو جوت سيدا سيلا ميدا عيارتوي وحاجرتا ايقو اي اسكر راعين عيارتوي دي والد كود لقوة دي واي مركاسان وحان راديني انان والد كي كبرينو قار كود وحايد عادي مركي المي اي سو قارين سامي فينا عليه ان والد كي ديب وشلايان المحاسنا او إلا يارتوي دي مالنتي لسود جنا يسود وينيني إلا مالنتي ماشي سو قارين اي وين ما أهين إن أو ويل كاسيداس أو والد كينو أي عشدين إلا لغو دورنا أي قبيل وحا لغو دورنا أي عيار وناك أي أفرطن بأي هاين لباطن إشان كميدا لقاذي أيغا إسحولي عيارتوي دي أنها هيبل هيبل كفي عن وحاني واحر فت أو قفك بين آدن كأمركا عياري لوكتي سلقلي وين إسيقانين كان قد كان نحا كوفي عن كان غير كوفي عن كان دفاع كوفي عن مركا هذا الكاس وإسكا قبر فرد إذن لقدين لفضوط وإسكا دهين ما هذا ما سنتهي الله ديقا قلاته وحنا قد بينا قيباك لسياسة دي برامش كينان وليو حد داوان إيسان برامش كاود دشانات درسان تيفي داو ديال وحا مرتوكو وزير خديجة محمد ديري ووزير كا إمين كا أرمها بن عدن لماذا iyo maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya hore waxay u soo noqotay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha laba jeer wasaarada kalena oo ay soo qabatay dalka Soomaaliya haddii imi kana la soo qabsatay waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijkan oo meel aad muhiim u ah maraya qaybtan waxa uga hadlayna arrimaha siyaasadda kursigan 20 sano ayaa xilibaan tahay wali waxa la ilaahay xilibaan aan dhicin oo wasiirna ku darsaday sirta ka dambeysa maxay tahay mudan wasiir wax kala ma aha horta aniga siyaasadda ka hor guri siyaasadda ka soo baxay en joor hooyada markii ay isidday ba xamar la keenay dhurufti aan hor u soo sheegay baan martiina ugu dhashay laakiin magaaladeeda waa joor markaan soo qaan gaaray kadib waxaan ku soo wareegay guriga ee daday een Fadmo Umar Haashi dowladdi 2020 ka sanad jirtay waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee ururka haweenka Soomaaliya madax u noqota waxay ahayd gabadha kaliya ee xisbiga anti wadaagga caanka Soomaaliya ee adii dalka ugu sareysay kaliyad ku jirtay markii la kordhiyay iyo markii la yareeyay waxay ahayd gudoomiyaha gudiga bulshada arrimaha ee golaha shacabka waxay ahayd gabadha kaliya hadana gudiga joogtada fadlan jawaabta ku soo dhawoow meesha san ka soo baxay aan ka imid een aniga maba toona baartan siyaasadda reer keyga ayaa qasab ka dhigay inaan tago kursiga xilibaanimada ee 20 ka sano ah arta ma aadan dooran ma doonan inaan arta tago reer keyga ka qasbay gudaha inta joogta iyo inta dibadda jirta way sababtu maxay adan nooga qayb galay waxa ku qorna Ismaaciil Qaasim Naaji generalka iyo haaskiisa iyo dad Yemen ka iimaanayo arta iimaanayo shirka lagu casumay ba adeerkay Allahu naxariista Cali Diri Haash ku jiray meesha sidaas la igu yiri adeerkay ba ka baaqday aniga isa afar qofood oo erga oo reerka meesha ku lahaa inaan tagno muddo banana aniga last minute kan tigay ba marka lagu duceynayo xilibaan noqon lagu yiri tagbaan yiri maya shirki noogi qayb gal tigidkayga ayaga banaan ka soo diray lacagtiis iyo lacag kale inaan dadkan xitaa aan ku dhufay maadaama la cazumay ergadi anaga waa ka dib dhacnay dhowr bilood oo shirka socday yaa adeerkay oo aan aad u jeclahay adeerradii markaas ii joogay magaalada Axmed dhaqan Haashi Abe ina adeerkiis saaxiibkiisna aha iyo dadkii habeenii maalin aan iga tagin 13 maalmood kadib baan waxaan isiri tolka iyo kabta dhexda lagu jira Soomaali tir qadiijo maanta waa lagu barayaa inta hadda xamar xitaa joogta inta ka dhaaf ku qurbaha ka iman kare armaad yeesha waayo Djibouti aniga dalka markuu burburay iyo Imaaraad imeelaha santa ig jirma ahayn ba in wadan aan aqiino aha duruufta iyo dadka ay ku sugan yihiin iyo dhaqaalaha aan haysto waa lagu ogaana meesha tagba lagu habeenkii kursiga xildhibaanimo soo baxay isla eedaday hadda aan ku sheegay iyo eedooyinkay kale oo qad telefoon wada galaan erey qofkii lagu qoray soo sheega anigu ma qaadan xitaa waan qaatay ana isqoray xitaa ma dhihin adaa meesha joogta adaa galaya way maqli doonaan codkiiga
aniga meel kale uma socdo inaan siyaasad ka nasto oon cariishka hooyadii aabbahay oo Johar aan tago waa jeclaa. Laakiin haddana berri iyo saadanba rajada aan leh lagama quusto baa dalkan ii haysa iyo aqbalaadda ogolaashaha beesha iyo xar aan kursi. Beesha waxaa dhab ah dad wax bartay qarnigii 21-aad nool digital age ah in laga helayo wax barto maanta awooda inay ku bedelaan armada adiga fursad siinay namaba ceebaynin baa la leeyahay roots ahaan baa la leeyahay iska dhaaf yar way ugu amaana dadkeena waxay dhahaan intii iiga horeysay kuwa faranjeer ku jira oo aqoon heerkii la doono mid diini imaadi leh way jiraan dadkaygu wiilal iyo gabdhaba laakiin muqaddimaan ahay ani waa la isoo horreeyay hannaanka Soomaalida wax ku qaybsadaan oo hadda weliba qaybtan bond 5 ka aad tiraahday in dhalinyaro fara badan ay ka jiraan oo igama dhaga yarid miidiya tahayna aad tiri aragtidaada ku aadan hannaanka wax qaybsiga Soomaalida maanta aan joogno seebad u aragtaa maxay tahay aragtidaad ka taagantahay? Anigu ku faraxsan waagii xitaa arta aan joogno markii la sameynayay address bal dhihi jir haddaba beesha 5 ilaa laga dhaha addresska minus kuwa kaladaasan ku faraxsan anigu waayo haddii Soomaali un la doonanaa oo qof iyo cod iyo wixii la rabo hal dhaho waad ogtahay darajada ay dadka aniga igu heebta ah macalin wasiir maanta oo aan noolnahay dhibic shanta in wax lagugu siiyo meel aan lagugu qaybiyo miyaad ku faraxsan tahay? Aad iyo aad waayo haddaan dhibic shantaba qorneyn oo awood qaybsi siyaasadeed oo principal ah article ma ah oo weligeed axdi qarameedkana article kuma noqon dastuurkana article kuma qoran oo muwaadinka Soomaaliyeed xaqa dalkiisu waa u siman yahay ku qoran madaxweynaan noqon karnaa laakiin waqtiga aan joogno inaan madaxweyne beesha 5 noqonin aad waad ogtahay soo ra'iisul wasaare inaan beesha 5 loo dooranayn waad ogtahay waxaad ku ogaanaysaa taariikhdii carta baa waxaa lagu qaatay xal ma ahee waa xaq haddii ay Soomaali intaas fahmi lahayd aqalka sare deegaan uusan degin langab ina gumeed 0.5 wixii la rabo hal la dhaho bay kasoo geli lahaayeen min hal hirshabeelle kaliya gabar kasoo gashaan noo fadhida maxaa loo siin waayay 0.5 0.5 ka ku faraxsanahay barkay xuquuqdeena lagu ilaaliyo tii ilaahayna siiyay aan ahayn ya ilaahay qof la arkaba sidiisu u karaa tidan aad leedahay ku faraxsanahay waxay ka hor imaanaysaa dhabar jabna ku tahay ololaha iyo halganka loogu jiro in Soomaalida si siman wax u qaybsadaan walgari shalay baa ahay maxamed cali samatar 0.5 ahaa kow iyo 20 sano dalkan garaadihii dalka ugu sareeyay madaxweynihii dalka ka jiray Allah u naxariista labaduba waa dhinteen maxamed siyaad bare ayuu qaatay 0.5 ma ahayn miya maalintaas aqoontiisa iyaga waxaa lagu siiyey heerka uu ka gaaray maxamed ashkir bootan jaamacaddu magax ka wasiirka hidaa iyo tacliinta sare u ahaa hadalka madaxweynuhu ku hadli jiray khudbadda madaxweynuhu waxa uu yiraahdaa shacabka Soomaaliyeed loo sheegi jiray aqoon heerka ugu sareeyay soo haystay 0.5 ma ahayn miya maalinta hadday tahay qori ma ridin dad ma dhicin dad ma soo dilin ma soo halgamin maxaan u soo halganay haddii qadiija qaadanayso maxaan u soo yeelin haddii
talxaq aadanay maxa haday tahay annaga ma rabna sideenaan sidee sarabna dadnama dilayna mana dhacayna inaad wasiir tahay xildhibaan 20 sano tahay maxa la yiraahdaa hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka booskiisa camal aad ka taaganto xukuumad walba aad ku jirto baarlamaanka aad ku jirto dad miyiinis ayaad ugu faraxsan tahay 4.5 sidaa ma la socon karaa Soomaali hadday dhex taalo kama helaydo ayaga isku biirsaday beelaha waaweyn waaweynka isku sheegay ilaaha waaweyn ninkii weyn in ninki badan asaga la tirin doona minority majority adduunka la yiri iyadoo dadkaas waa la tiriyay ogow dadka minority-ga la yiri xisaab baa lagu yiri layskama dhihin soo ma sug adiga intaasaan rabaa inaa iga jawaabto minority maxaa loo yiri in la tiriyay dadkaas ay tirsan yihiin tirakoob dalkaasi ka jira qarumaha adduunyadan kuu sheegaya baa minority loo yiri ayagoo aan la istirin way minority la yiri kow haddaan isku darsado beesha shanaad waa 4-10 beelood dalka inay ugu badan yihiinaan aaminsana ya markaan leeyahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka iskama dhahayo yaryar badan aan soo raacayo lasoo dulmiyo beelaha waaweyn soo dulmiyeen laakiin 4-10 ka badan afar iyo tobankaas gudahooda bal ka waran naftirkooda dad cadaalad isu arkaya inay isku dhaxaystaan ma yihiin mise si hadda aad wax uga tabanaysa beelaha kale gudahana looga tabanayaa dhibic shanta maxaa ka jira dhexdeenna waxaa ka jira waxaan raalli isaganahay oo ah kuraasta aan ku fadhino hadda waa ku qanacsannahay kuwa naga maqanna waan u hadlaynaa sida guddoomiye muuday uu uga hadlayay aqalka sare markii laga hadlayay article 72 oo aqalka sare ah in shalinna la ku dulmay oo aan la soo saaraynin aan ognahay annaga weli waa dhawaaqayna waa sheegayna laakiin waxaad ogtahay aniguna ogahay ilaahayna ogyahay inaydaan ogoleyn war hadalkiibaabad noo diidantay inay see ku tirileedayna ma kursiyaad noo ogoshiin idinkaaba idinka dhammaan la adag sheekad asalaamu calaykum ari waraabi waa raadsanahay ahay waxa kale oo idin weydiinaa wiilalow intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragtay adeer geel badanaa soo arnay hashaad ilaa goormey kaa maqan tahay adeer hashayda 3 maalmood iga maqan tahay astaan nooceeleed hashaada stalaab maxaad hashada adeer soo gal gaariga geelka waa lagu raadinayaa diyaar waa tomo lagu haya diyaar waa hadda hormuud 4G internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta hormuud isku xiraha bulshada waxaan akhriyay hadal aad u jeedisay warbaahinta 107 xilbanaan oo aad ku jirto adigu mooshinka keenay bixiyeyna maxaad ka rabteen marfoos jawaari oo shaqada baarlamaanka uga ceyriseen Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari caqabadaa yimid cillado badanaa yimid maanta waa xaadir waa nool yahay aniguna waa nool ra-iisul wasaare xilligaas Xasan Cali Qeyre waa xaadir isaguna wuu nool yahay anagu waa nool arrintan markay bilaabanaysay si kasta oo baarlamaanka ay ka timid xil dhibaana qoray hal qof ma saxiixin mooshinka looga keeni kara sidiisa guddoomiyana waa unters oo baarlamaanka saddex meelood meel marka ay diyaarinayeen oo mooshinka cagacagaynay anigu markaa ma saxiixin mooshinka ya en wuu og yahay anigu waanu tegey waxaa la fadhiyey arrintan in la aqbalo oo dagaalkan siyaasadeed la gelin wax la kala furdaamiyo
raisul baarlamaanka waa intiga isaguna wuu ogyahay kama baa halkintaad ugu gudbin halkintaad ugu gudbin horta maxaa la isku qabsaday maya maxaa la isku qabsaday jawaari maxaa keenay in motion laga keeno xildhibaanaha ma waxaad rabtaa afkii boqolka xildhibaan inaan hadda kugu jawaabo aragtidii xildhibaanaday ku timid boqol xildhibaan ku dhawaada keentay boqol xildhibaan maxay dhibsadeen adiga marka aad 275 boqol ku mida ay ku tiraahdo guddoomiye nooma ahaan sababtu waxay ku caddayd mashiinka qoraalka ah oo la qoray hadda ma ku akhriyaa ma raadiyaa warqadda soo saaray qodobadii jawaari wax uu ku baxay qodob ka mid ah la wadaash shir guddoon baa loo diiday xubinimadiisa laguma haysan nama guddoominaysa sababtu mashiinka loo keenay ahayd sababtu maxay ahayd mashiinkan ku akhrinaa haddaa isugeyso intaan soo qaado qoraalka in la yiraahdo guddoomiye jawaari nama guddoominaysid maxay ka dhalatay markii horeba in la guddoomiyo dadkii soo tartamuu ahaa codkaasuu ku fadhiyaa qofka qabiilkiisu kursiga ku matalaa laakiin codkan waa xildhibaanada ninkii aqlabiyadooda helo baa guddoominaya maalin baa lagu dhihi karaa soo deg soo deg haddii lagu yiraahdo adigu waa inaad horta marka hore aqbashaa ama la yiraahdo aniga ma aha su-aasha waxaa iskale su-aasha waa jawaari inuu boqolkii inta la fariisto ay ahayd inuu dhaho maxaa intaanaad sheegaysaan waa aqbalaa xaqiiqo miya iyo xaqiiqo maaha aniga maaha mana rabo inaan aragtidii boqol xildhibaan qaateen maanta kaaga jawaabaan waxyaabihii lagu eedeeyay haddaa isugto waa kuusoo qaadi karaa waxaad ka xasuusan kartaa hal qodob looga sheeg waaba qaabkii shir guddoonka iyo howlihii laga rabay baarlamaanka waxa laysku og yahay iyo guddiyadu waxay ay ogaayeen guddiyadaa ka fadhiista kabacdii baarlamaanka loo gudbiya guddoomiye baarlamaan awood gaar ah oo uu leeyahay aways ma laha jawaabta ka warwareegsanaysaa ma ka warwareeganayo maadaama jidkaas jidaan ahayn baad nagu guddoomisay lagu haysto anigu maanta kuma dhahayo mana iga raadinaysakaas jidaan ahayn ayaad nagu guddoomisay haa jidka waxay ahayd wixii baarlamaanka isku ogyahay baarlamaanka wuxuu ahaa jawaari waxbaa la keenay ajandiyaalaa la keenay wuu soo diyaarin jiray isagaa yaqaanay aqoonteedii lahaa wixii laga biyo diidaa lagu qabsaday qodobadii markaas taagnaa ajandiyaal aan ahayn kuwii baarlamaanka u degsanaa sanadle kalfadhi ayaa loo soo gudbin jiray ma dhabbaa in mashiinka jawaari aad ku bixiseen uu ka yimid dhanka xukuumadda xasan cali khayre oo aad adigu wasiir ka ahay xukuumadda aniga haddaan ka jiro yaa i diiday xuquuqdii xildhibaannimo barke baarlamaanka ayaa cod igu siiyey anoo xildhibaana inaan wasiir noqdo kaasaan markaan xildhibaan ahayna xildhibaan ku shaqeeya markaan wasiir ahayna wasiir ku shaqeeya kii mid lamidaana ku saxiixay oo ah awooddayda xildhibaan su-aashayga jawaab wasiir waa kaaga jawaabay mashiinka lagu bixiyey jawaari ma dhabbaa inuu ka yimid xafiiska xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre ood wasiir ka ahay micnihii waxayd aad rabtaa inaad ka dhigto adiga xasan khadiija hadday saxiixda xasan cali khayraa watay xasan cali khayre ma wadan khadiija xildhibaan ah oo xukuumadda xasan cali khayre ka tirsan baa aragtideeda xildhibaannimo ku saxiixday mashiinkaas daadset aniga ra-iisul wasaare oo oleynaayo jawaari cod halaga qaada dhahay ma arkin madaxweyne farmaajo jawaari cod ka qaada dhahayana ma arkin maxaan kuu sheegaa marka aadoo mahadsan tahay waqtigu wuxuu socdaba maalmo iyo bilo kadib ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa ku baxay wadadii guddoomiye jawaari maxaad u bixiseen ra-iisul wasaare khayre ajandahaba ma ahayn kalsooni kala noqosho ajandu dood baa la keenay laakiin in la hadlaba dad baa diiday waad aragtay buuqii meesha yaraa oo ka dhaca ajandaa la ansixiya baarlamaanka guddoomiye maxamed mursal markii uu ajandaha soo sheegay oo gacanta loo wada taagay oo la ansixiyey annagoo wasiir aan ahaano ama xildhibaan aan ahaane waan wada fadhinay xukuumaddana 70 cagacagaysa 45 ilaa 50 waa xildhibaan waan wada fadhinay midkeen naga maqnaa oo dalka ka maqan ma jire ma ahee mid magaalada joogo naga maqnaa maanan jirin ugu yaraan 40 xildhibaano oo xukuumadda ka tirsan waan fadhinay maalintaa golaha waa la baxay dhowr qof oo farakutiriso wasiirada ka mid ah iyo xildhibaano raacay unbaaba diiday shaqadii baarlamaanka baarlamaankana waxay u sheegeen ay kulligood ku ololeeyeen maqaayaddaanaan xiraynaa
مقايدنا ما أهين برلمانك مرسل يموديان مقايدك حرينا حل دبان كستنا وحكوب رأرجي إسلام علين تاس يا نينك نها إنه وزيرها ورا أديك قلاد قبتها قلها أنا تربتها إنا إجحرت كأنا أدوش قطقت واسعة أو واضح أو كلير دور كي وزير مرك ماشي هذا ميكروفون هذا جرجري هذا الكود بس سهل إن حكومة ده ماشي كبار أديك موقف كأنا محوها صباح داس موقفك برلمان كقبان قط وإن حس على خير كل سنة ولا جل لابط ما واحد كله هذا ما أنت برلمان كمرهدين رئيس الوزراء ما تعاوي جس ركت هذا هو حي أحد إن كل سنة كلا لابش هذا حس على خير حكومة دي كل سنة الله قاضي با بان أقبلني ميقا دفاع دي كل حس ميقا وزير الدفاع دي أو ما يتكتد أركت هذا عند ما يتكتم يعني ما هذا وقلت حكومة لا تكثر سنتها إلا الرذو أو كل سنة الله جل الله إلا أكسبت جريه هدي برلمان كل سنة ده سجنسي رئيس الوزراء محمد حسين روبلا وحنكو أمانية استغنى لو يدينه ماله هو ورقة صقر ويري عطسي برلمان كان ربع هرت عدة أود كسي سوى إن أكتر لكن هذا ده حطور هذا وكو بلاود أنا وما أقبل أي برلمان كان قيب بنكا حكومة ده نقيب بنكا وحليل هذا وزير خديجة وحي أحد صاحب كشقة وجو كل سنة بدن رئيس الوزراء حصل على خير مددي وشغيني هذانا صبح هيك كل سنة الله جل الله عبته وحي كم إذا أحد وزير ذي حلبانة دي وجوه رئي كل سنة سين الله جل الله عبته صفقة ورا وجهه من نبى وهذا الشقين رئيس الوزراء وزيره كله أنا قم وزير ذي صدق و way ku dhaweeyeen shaqaana la isku gudawaadaa wax kale la isku gudawaanay anu ma aqaano in rizul wasaarigi hore inuu yahayna waan ogaa aan kugu celiyo su'aash min fadlak wasiir khadiija waxay kamid ahayd wasiirada shaqo ahaan aad ku gudaw xasan cali khayr inta uu shaqeynayo xafiiska uu joogay subaxii kalsoonida laga laabanayna waxa safka hore uga jirtay xilibanada ogolaaday in kalsoonida laga laabto already tasmiyan aan dafiray waa kula taagana miiskan tigila sida musawirka aad ka aragtay iyo arki lahayd kuwi mikrofoonada jiraan kamid ah aniga dhagax tuur kasbaab in diidan way gacmaha uga laabtay maalintii uday waan wada shirnay wasiiradaas meesha hoolka inta lagu qulqulayo oo la leeyahay maqaayadan aan xirno oo xil dibaanada dhan naga jeesteen erigaas aan naga jeediyay meel quraan ku shirni ayagna way eegayaan ana oga dhowr iyo labaatan oo qar xil dhibaana aha xitaana la joogi waxaan ku jiraa aan doodno aan isqorno aan hadalno marka sare ee wasaaradda difaaci lahay marka waxaan ka hadli lahaa xukuumadeedan difaaci lahaa laakiin waa diidan laakiin golahani golahan ha u dumo subaxas maadigan raali ka ahayn oo waliba kafeega gacanta midig marka kafeega ma meeshan ka soo qaatay meesha aan ku shireynay oo go'aankaas lagu gaaran ka soo qaatay xogaha qaar waxay tilmaamayaan in habeenkii ridista khayraad ka shaqeyso waliba guriga habeen bal islama gaarin subaxii ajendaha laga hadlay habeen ba qofka ani habeenkaas waan hurday habeenkii ajendaha la hadaa weydii habeenkaas habeenka waa jiif laakiin ayada ololaha ku jirto qorshe ma bal ololaynina ololaha goobtu ka dhashaa ku leeyahay wax la soo ololayay meesha ma ooli gudaha baarlamaanka leeyahay gudaha baarlamaankan hadalkaas ah xilibaanada leexiyay xukuumadii ay kalsooni siiyeen inay tiraahdo maqaayad golihii ku tilmaanto amba ma qaadan way libaax laba maaha sabay ku tilmaanto libaax laba maaha oo aanu qaad ku ahayd xilliga qofkii libinta xaasida xaashe ama fiicna waxa uu sameynayo waa waxii dowladnimada laga rabay laakiin waxaan ka xumahay inuu maanta kulligood ka wada cudur daartay oo iga raali ahaada jir marka taasay ahayd libaaxnimada waxa la yiraahdaa khadiijo haba xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markuu xilka ka degay laakiin cudurdaaro iyo raali gelin iyo waxbuu bixiyaan maqlaya laakiin libaaxnimada waaba nidaamkii dawliga oo dhabta ahaabuu ku waday taasaana keentay libaaxnimo khadiija waxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaare ee madaxweynaha jooga siyaasadiisa had iyo jeer halkaasay jirtaa wasiir interest yeelan kara way iga aqoon badan yihiin waxaan arkay wasiirro iscasilo dhahayo waxay diideen barnaamijkaygii aragtidii ma ana aragti yeelan kara aragtida madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaan ahayn haddii kale wasiirnimadan ka tegi lahaaba ama ma aqbaleen haddaan aqbalay toodan ku shaqaynaya waa maxay aragtidaada ku aadan marxaladda siyaasadda hadda dalka uu marayo shir baa lagu madalsan yahay
kuwa hadda socdaan natiijooyin hadda soo baxayaan waa maxay aragtidaada ku aadan hanaanka doorashada Soomaaliya hanaanka doorashada waa qoran tahay 17 September la raacay guddiga oo fadhiya oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ra'iisul wasaaruhu magacaabay bal ma jirdo dhulku waa baraare taas la sugayaa intii rabta inay ka qayb gasho wixii ay barteen ay hore u barteen maanta ma jirto wax saamilay la dhaho ma jiraan danley ma jiraan musharaxiin waxay sugayaan marka baarlamaan la soo xulo aqal sare iyo golaha shacab ka bacdi bay iman doonaan haday sharaxan yihiin oo gudoon baarlamaan la doorto oo ka bacdi gudoonkaasi uu gudi doorasho magacaabo meelahaas ay ka biyadiidi karaan laakiin waxa hadda socda barasaaskan ayaga shaqo kuma laha marka waxaan arkayaa dad barasaaskan iyo gudiidanka ayagu waxay xaq u leeyihiin inay diidan maalinta golaha shacab aqal sare la soo doorto gudoomiye iyo ku xigeena la soo doorto gudi doorasho madaxweyne la soo magacaabo baarlamaanka laga dhex magacaabo marka habiyo diidan oo inta processkaas doorashada socdo habiyo diidan hawlaysan shaqo kulayna waqtiga iskaga dhumiya laakiin waa muwaadiniin kursiga madaxtinimada u tartamaya ajendahooda siyaasadda aragtidooda in bulshada la wadaagaan laga aqbalo waliba lagu ixtiraamo sooma ahayn aragtay ay hadda ku leeyihiin male malaayiinta Soomaaliya gudi iyo dabada joogay la sameeyeen taas ay sugi karaan fiiri waxaad maqlaysaa waxa deyn xor yeel leeyihiin la qaata madaxweynihii hore ra'iisul wasaarihii hore aad maqlaysaa madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaariyal hore madaxtooyadu waa martabad qof baa gaar ma gurigaas iyo xafiiskaas ninka maanta ku fadhiya madaxweynaha kan ka maqnaa madaxweynihii hore xafiiska xukuumadda ugu sareys maxamed xuseen roob la fadhiya guriga ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda maxamed al ninkii ku jira ayaa ah ninkii banaanka ka joogo noo ninkii hore marka ayaga inta ay beesha ku jiraan aniga golaha shacabka ka arimiya oo taga oo xil dhibaano aragtida ka jeediyo gudoomiye mursal baa meesha ka fadhiya 17 September oo go'aanka madaxweynaha iyo shirku isku wacay baa lagu shaqeynaya ra'iisul wasaaraha magacaabay gudiga fadhiya asa soo saaray ma ayaga ka ah marka waa horeda lagu sasay waa micna tiraay marka ayaga iyo ismicna tirin intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii awoodda shanaad oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd wasiirka arrimaha bini'aadanimada iyo maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye waxaan rajaynayaa inaad macluumaad waafi ah aad ku hesheen barnaamijkan waadna ku mahadsan tihiin la socodka awoodda shanaad toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmeyno waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo macali wasiir aad oo mahadsan tahay shukran.